xildhibaan garyaqaan guuleed maxamed warsame oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee gobolka togdheere iyo wafdi hogaaminaya ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada wara cibraan ee ka tirsan gobolka togdheere waxaana soo dhoweynta xildhibaanka ka qayb qaatay maamulka degmadaasi odayaal waxgard salaadiin culimaawdiin dhallinyara haween iyo dadweynaha deegaankaasi oo watay gaadi tiro badan safarka xildhibaan guuleed iyo wafdida ayaa ujeeddadiisu ahayd inuu xildhibaanku u soo mahad celiyo dadweynihii kala duwan ee codkooda siiyey wakhtigii lagu jiray doorashadii ee ku noolaa degmada wara cibraan sidoo kale xildhibaan guuleed ayaa mid ka mid ah hay-adaha khayriga oo xidhiidhu ka dhexeeyey tusayey baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada wara cibraan si ay qaybtooda u qaataan intaasi kadib wafdida uu hogaaminayo xildhibaanku ayaa loo soo gelbiyey fakaaraha khayriyada degmadaasi waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi oo soo dhoweeyey xildhibaanka waxay isku dayeen in markaa uu xildhibaanku nagu soo noqdo isagoo markaa waxa weyaan si degdega u soo noqday waanu ka mahadcelinaynaa xildhibaanka guuleed maxamed warsame waxaanu leenahay ilaahay ha kuu asturo dee waa xildhibaano badan baanu soo saari jirnay reer cibraan nasiib darro sidiisaa ma yeeli jirin oo markiiba kamay soo jawaabi jirin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uu ka horreysiiyey inuu war cibraan oo ku soo allabariyo oo dadkii uu dub ugu soo xusuusto aad iyo aad baanu xildhibaan kaaga mahad celinayna guuleed waad soo mahad celisay waad ku mahadsan tahay waxaanu kugu ducaynaynaa in ilaahay kugu garab galo halkan waxaan ka ballan qaaday anigoo jiif caaqilkii degmada ah isaga oo xildhibaana haddii farta loogu rido oo loo hagarbaxo uu soo noqon doono oo uu noqon doono waxa weeyaan nin og dadkii doortay aan weli loo dhaarinin golihii baarlamaanka somalilan buu idin dhex yimi xildhibaan guuleed ilaa intii somalilan jirtay dadkii doortay ku soo noqday tala kula soo noqday mahadcelin kula soo noqday waa goobjooga oo aragtaan guuleeda wadaa foosay oo foodhaqa u baxay adigaa bartaan doonayo iyo baawarkii helay adigay gobtii maxamed sheekh garabku siiyeene waxaan ilaahay ka rajaynaynaa shantaa sano markada isla shanta xigana madaxweyne inaan kuu doorano waajibaadka iyo xilkaa inaa ilaahay ku asturo waxaa kaloo loo baahan yahay in la shaqayno oo ku garab istaagno weeye fekerka arrinka talada waa ku dooranay un keliya maaha in waa ninka gartay maanta oo noqday nin laga soo duurtay dhulkii laga soo duurtay ka mida inuu ku soo noqday iyadaa laba dhaarin dee lama arki jirin oo lama aqoon ninka maalinta la doortay duco waxaan leeyahay horta guuleedow in badan baanu kula socno saay guushiina siiyey allana ha kugu asturaanu leenahay maalin kasta degmo kastuu marayo dhibaatada taalla iyo mucaanaadka shacabkiisa haysta uu nala soo hadlayay sidaa darteed ayaanu haddaba maanta u nimidnay wixii uu noo sheegay inaan indhahayaga ku soo aragno si wixii loo xallin karo loo xalliyo sida ugu degdega badan leh anoo ku hadlaya magaca hay-adda iyo magaca madaxa wakiilka somalilan hay-adda u fadhiya mashruuca biyaha waan isku daynay nasiib xumo wasaaradda biyaha waan u tegnay waxaanu ka weynay daraasad ay ka samaysay dhulkan oo dhan oo noo sheega xildhibaanka iyo jaaliyaddu waxay isu soo raaceen inay indhahooda ku arkaan baahiyaadka ka taagan magaalada war cibraan jaaliyadda sabafalka ah iyo xildhibaanka oo xidhiidh la lahaa gabagabadina xildhibaan garyaqaan guuleed maxamed warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey nin siyaasiyo soddon sannadood hoggaanka noogu jiray waxaan uga jeedaa siyaasigu siyaasiga ka horreeya unbuu koobi garaya labadaa jeeree la yidhi ha tegin war cibraan markaa koowaad ee aan idiin sheegay ayay ka mid ahayd waxaa lay raaciyey reer war cibraan codadkii ay bixin jireen way xidheen oo codba bixin maayaane ha isku lugoynin inay ku shiidaan baaba suurtagal e annagaa kaa waaya aragsane ha tegin adeero waad cusub tahay waa run oo wiig baan markaa joogay to waxaa loo layla taliyaba taladayda unbaa mar walbaba aniga ii dambaysa waxaan go'aansaday inaan bal goobtaa la leeyahay ninkaa soddonka sano siyaasadda ku jiray uu yidhi ha ag marin waan iskeenay markii koowaad si gobonimalaa laysoo dhoweeyey dareenkii aan idinka qabay dareen ka badan baan sii xambaaro markii labaad ee la yidhi haddana ha tegin waxay ahayd saddexdii bishii maalintii lagu dhawaaqay lama tagaa la yidhi maanta ilaahay baa ku soo saaro waa daaladeennii oo meeshaada iska joog maalin la noqdo maahane dadkii xilka iyo maamuuska iyo sharafta aan maanta huwanahay dadka ii siiyey inaan hor istaago ayaa wax walbaba igala qiimo badan ilaahay karaamada iyo sharafta aad ihuwiseen ha iga dhigo kii soo abaal celin lahaa gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xildhibaan guuleed maxamed warsame shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab degmada wara cibraan qoonmaal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya
إسلام إي فتوى وحد كه ليس فتوى ديني تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى أما إسلام أنا دير هل شن إبر